أوبشن ككلية هي ستمانتا إسرائيل أي مانتا كودة غالما يسوى حويان أي سلالة هي وكوبت بادي كرتا دي قدر لوغا هوغلي وحويان وحي ربطايني حسوغ دو دات كرير فلسطين الرير قسائني حسوغ دي دونيسا دول كيني كدكت دول لما دقان وان عيدي دقين وان داتك قاتش كودشو قارنه بكل يسو أو حماس نمر ربطيني كتخلصتو وحي ربطا حماس إني جرتو دي تنايكم مرسيوتا هذي يقول ترى حماس بحال كنكشي oo ay kulli soo boqolaal kun marka dambana malaayiin marka dambana dadku ay iskoods kaga dhintaan marka dambana intii soo hadhaana ay iskaga baxdo ay rabtaa marka Israa'il saasi weeyaan nabaday kulantii haboon daawadayaal meel kasto aad ku sugan tihiin marka la ku soo dhawaada barnaamijka xogsiday oo maanta marti ugu yahay abraasare Cabdinaasir Xasan Timaweyne oo wax ka dhiga jaamacada kala duwan ee dalka kulliyada xiriirka caalamiga ah iyo diblomaasiyadda sidoo kalena wax ka qora isbeddelada siyaasadda Afrika iyo bariga dhexe barnaamijka maanta xogside waxa aanu ku falanqayn doonaa oo aanu ku dul istaagi doonaa isbeddeladii ugu dambeeyay ee ka dhaca bariga dhexe gaar ahaan Falastiin iyo sidoo kale dilkii magaalada Tehran loogu geystay hoggaamiyihii ururka Hamas Ismaaciil Haniyeh iyo hoggaamiyaha loo cumaamaday ururkaasi ee Yahya Sinwar ku soo dhawaada barnaamijka xogside qadmaasantahay waan dhowahay waxaan salaamayaa baahda TV-ga iyo aadiga iyo umada reer Soomaaliland iyo umada reer Soomaaliyeed dhamaantood assalaamu alaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh aan ugu horeyn hoggaamiye Yahya Sinwar muxuu ku soo kordhin karaa xiisadda cakran ee bariga dhexe gaar ahaan shacabka falastiiniyiintu isagu ka dhashay ee lagu xasuuqayo marinka qasa اللهم صل على محمد بسم الله سؤال سوى سؤال في عمويا يحيى سوار يوحي كسو كردين كرو أرنتا خلاف كا ودحية فلسطين إيه إسرائيل سنوفها النهر تا يحيى سوار أيا وحي مهيمة إلى نقحنا يحيى سوار وحا مهيمة وحا قيحة يوحي ويان إن لا أخريو طلق ميشا وكسو تشيدو فلسطين يقضي يد فلسطين een falastiin qadiyada ay u dagaalamayso waxa weeyaan falastiin waa dhul la gumaysto oo gumaysi ku hoos jira oo ay gumaystaan dad ku yimiday qaxooti ku yimiday ay gumaystaan oo intay dawladdu dul sameysteen ay hadana rabaan gumaysi kaliya maaha inay ka raraan dhulka hadii karri kari waayaan in ay gumaadaan oo ay laayaan sidoo kale halkaas uu ka soo jeeda Yahya Sinwar waxa markaa define gareynaya isaga ururka xilka loogu dhiibay oo ah isaguna urur gobnimo doon ah oo doonaya inuu ku xoroobo ee gumaysiga Israa'il isla markaana ah urursi urur waxa weeyaan military ah isla markaana siyaasi ah oo fahansan Israa'il sida ugu wanaagsan ee loola macaamili karo si fiican u fahansan ayaa Yahya Sinwar taasa macneynaysa arrinkan mid aan uga faa'iideysanayo tusaalaha Falastiin waxa weeyaan Falastiin marba dhul ahayd nabada oo xor ahayd sida Soomaaliland oo kale markaas sidan imika dalkeena ay ormada ugu timaado ya ayay qaxootiga ugu yimaadaan ayayaguna qaxootiga ugu yimaadeen iyagoo la barikaabayo marka waxa weeye waa ormada inagu soo qaxaysa oo laakiin aan dal kale lahayn weeyaan marka Yahya Sinwar isagu waa nin ku soo koray marka xambaarsanna way aragnaa oo ah dibta ka taagan Falastiin ee umada Falastiiniyiinta ay qabaan xambaarsan weeyaan waa nin mayl adag hadaba hadaan ka hadalo waxa uu ku soo kordhinayo magacaabistan la magacaabay waxa ay dadka aqoonyahanka iyo saxafadu ay saadaalinayaan Yahya Sinwar imaatinkiisani inuu uga sii dari doono xaaladii cakirnayd ee dagaalka ahayd ee xalka loo la'aa ee ka taagnayd qas ka tagnayd iyo Israa'il u dhaxaysay inuu dabka ku sii horin doono sidoo kale sababtuna maxay tahay sababtuna waan sheegi marka waxa dhacaya waxa dhacaysa waxa weeyaan nabad in nabad naga wada hadlo ayaa durkaysa arrinkuna kor buu sii kacaya sababtu waxa weeyaan Yahya Sinwar arrinkan mas'uul kama aha laakiin waxa ka mas'uula waxa weeyaan Israa'il ba ka mas'uula qorshihii Israa'il baana socda marka sababtu waxa weeye Israa'il ayaan rabin in ay waxa weeyaan nabad rabin oo aan nabad doonin aan nabad ma rabto waayo marka Israa'il waxay rabtaa dhulkan ay timiday nabad inay ku joogto mar dadku nabad ku joogan marba laakiin waa opportunistigo waxay raadinaysaa fursad bay raadinaysaa fursadaas oo ah fursadii ay ku xasuuqi lahayd
داد كان محال ردا فلسطينيين تا اي كوحة سوق الهيد اي رادينيسا مركا تصالة عدين وحاكوه وحي دي دي اسرائيل باقية دي كسوا بحاي اي امرا دي كسوا بحاي قولها امانكا وحي دي دي اي سي تشي دي وحي دي دي اي سي سي دي وحاسو دن بيك دي دي او ترانيقا هاي شيغينا او كتلاب ستاي وحي كتلاب شرعيقي عالميقا هاي كتلاب ستاي وحول بي كتلاب ستاي مركا إزرائيل صوبت وحوي إزرائيل وحي ربطايني سميسا وح لا يقانو وحي مكان عاي سمينيسا غريتر إسرائيل إسرائيل وين إني سميسا ربطا سيدا يقابان علماء وحويان رياليزم كاللا يقانو وي اي ربطا مركا إزرائيل وحي دونيسا إني غريتر إسرائيل سميسا arrinka waxa ka dhalanaya afar arimood ba ka dhalanaya oo wajahaya Israa'il wajahaya afartaasi waxa weeyaan marka Israa'il haday sa ku socoto waxay la afar mid bay noqonaysa democratic state qaran demokraasi ah haday Israa'il demokraadi noqoto markay Greater Israa'il noqoto lama wada joogi karayo waxa weeyaan falastiniyiinta ba codaynaysa marka falastiniyiinta ayaa dhulka la wareegaya because falastiniyiinta way ka dhalma badan yihiin dadka israa'iiliinta way ka dhalma badan yihiin marka ma rabto democratic state caadi ah inay noqoto sidoo kale apartheid ayay israa'iil hadda tahay oo waa option kale weeyaan oo labaad weeyaan marka apartheid na ma soconayo midab kala socono ma soconayo 2024 ka ma socono laga yeli maayo sidoo kale qodobka saddexaad ee muhiimka ee ay wajahaysaa waxa weey two state solution wax loo yaqaan oo in Israa'il iyo Falastiin la kala qaybiyo taana diyaar uma aha optionka kaliya ee haysta maanta Israa'il ee ay maanta ku dagaalamaysa waxa weeyaan ee isleedahay wad ku badbaadi kartaa ee dhiiqada lagu hawgeliyo waxa weeyaan waxay rabtaa inay xasuuqdo dadka reer Falastiin ee reer Qasa inay xasuuqdo doonisa dhulka inay ka dhigto dhul lama degaan oo aan cid degin oo ay dadka gaajo ku disho qaarna hubka ku layso oo Hamasna ma rabtaa inay ka takhalusto waxay rabtaa Hamas inay jirto deetana ay ku marsiyo tahad iyo goor tirada Hamas ba halkan gashay oo ay ku leeyso 400 kun marka dambana malaayiin marka dambana dadku ay iskood iskaga dhintaan marka dambana intii soo hadhaana ay iskaga baxdo ay rabtaa marka Israa'il saasi weeyaan rabitaankeed way Cabdinaasir hadii aan dib ugu noqono bal taariikhaha iyo hoggaaminta ay kala leeyihiin hoggaamiye Yaxin Siwaar iyo sidoo kale marxuum اسماعيل هنيه الله نحرسته بالمحي كو كل دوي اسماعيل هنيه وحو هانين وهوغانكا غربكا سياسيه ده حماس بوها وحو هانين دبعسن او وحو ويان امنسن ده وحو ويان دين كلاميد ويان سوا كلاميد ويان يحيى يحيى كلاميد يحيى دين انو كدوين يحيى يحيى وحو كلي كلاميد يحيى ان اسرائيل لا اسكا عابيو oo xurriyad laga helo Israa'iiliyinta laakiin waxay ku kala duwan yihiin weyga habkay ku kala duwan yihiin Ismaaciil Haniye wuxuu aaminsanaa in wada hadallo diblomaasiyadeed oo adduunyada ka dhaca siyaasadeed oo dhexmara dadka Falastiiniyiinta iyo Israa'iiliyinta in lagu gaari karo waxa weeyaan muxuu hayaa xalka lagu gaari karo si loo damiyo si loo xaliyo khilaafka u dhaxeeya labadan dad ayuu aaminsanaa marka wuxuu ahaa nin ka dabacsan ninkan ka dabacsan ayuu ahaa oo ogol wada hadal iyo nabad laakiin ninka la yiraahdo Yaxye Siwaar waa nin si fiican u fahmay waxa Israa'il doonayso isla markaana ay bartay khibradiisa nololeed ee uu ku dhex qaatay siyaasadda iyo gumnimadoonka iyo habkiisa fikir oo ah dadka had iyo goor aaminsan in xoog wax lagu xaliyo maadaama uu yahay ayaa wuxuu aaminsan yahay in Israa'il inaanay doonin nabad Israa'il nabad ma doonayso Israa'il waxa rabtaa inay na tirtirto waana runtii saadradeed nin aan nabad ba kula soconinba inaad nabad kala hadasho oo priority nabad siiso iyo wada hadal ma aaminsanayso wuxuu aaminsan yahay in sida ay u dhaqmayso loola dhaqmo ayuu aaminsan yahay hadii la dhimanayo iyo hadii la noolaanayo laakiin de nin nabad diidan maaha ee wuxuu arkaynin cid nabad la wada baan u arkaynin oo Israa'il dad nabad doonayso Ismaaciil Haniiba may dishin Israa'il dad nabad doonayso ICC da may diideen ICC da may diideen UNSC da may diideen golaha amaanka qaraarada ay soo saareen kamay talaabsateen marka laakiin de nasiib darro waxa weeye Yaxye Siwaarna sana aaminsanahay waxaan soo kordhinayo kuma soo kordhinay arrinkan waxaan ka bedeli maayo reasonku waa maxay Israa'il qorsheheeda ayaa soconaya qorsheheedu waa maxay waxay rabtaa
إن دولكن وحويان إن السعودية دون إسم مصعون لكن وحربتها إن السعودية سيربتها ونصب درد وحوي يحيى سوار تاجر ما هيستد مريكان يره قلبت كما هيستم تد كي تاجر لها نوا إيران إيران نوا حل عدوه كوي يجلا ولا لك أها أي سنجا أها أي عربت أها أي إيران تي وهي نسينا الله ولا عدوه كوي أي ولا لها هاي بأوجر بدوبي أو ديرك أقل أو إن لها ريري أقل أو إن لها أقل مركا نين ملو بحصد أن لهين نين أن لهين ديارة نين أن لهين دبابة نين أن لهين ملو كوجبة أو ملو أن لهين ملو أقحه إلهي بوليه لكن سيو أكتهاي هدنا يلا صدا صح أو وحول بلقو سميه هدنا إسرائيل ويفشل ميسا ماشي ويكبحيسا because وحي وضع نظام سياسي أو أن الدنيا ذكر عن كان دعي كريم بوضع أي أبروش كانوا استعمالنا با إنه يفشل ميسا محن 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 كقيمان كرنا وحن نكو قيمان كرنا إسرائيل وحي شوكتا لول الدون كلن وضعوكيها إن أنا لهاينا يشوكتا أو نمبر 1 أو أي جميسنيسا. مركا ونيجي هراو سوشيك نو. دول كا واحد كولان نول. دت كيلا هابا كولان نول. وكولا ده نول. سي أي ودن أون نقطة. دت كا ودن كلاه. يا وما أقولين الله نول عدن وما أقولا. مركا واحد نقولنيسا. أبار تايد من نقول كرتوا دت كان. وحويان مت كوري كرتوا وما ودي كرتوا اللي جدبه. ودندويس بديري دونتا. أو مريكان ير إسرائيل. مريكان ير هرقلبتكو. ماش ويك بحيان. مركا ما ودي دونتا دت كيني. apartheid ku sameysay sidii South Africa oo South Africa ba macquul way ka noqon weydi in muxuu ahaay saasi socoto dadkii wadanka lahaa ayaa qabsaday haddii dimuqraadi noqoto sidoo kale in Israel kili waxa uu banaani ku baadi kartaa two state solution inay kala qaybiso laakiin Israel lama laha way wada baxaysa ee dalkan ay ku dhanool yihiin falastiiniinta Israeliinta ay ku dhanool yihiin mustaqbalka waxa iska yeelanaya dadka reer Falastiin ba iska yeelanaya way kale u baxdaa ma jirto Israel iyaga ka tira badanaya iyagana iska xoreynayo way aan ma la oran karaa Israel way ku degdegtay macna dilkii Ismaaciil Haniye ee ka dhacay caasimadda Tehran ee dalka Iran ma ay ku may degdegin way ugu tala gashay aan kama noqonayso aan because Israel markii hore ma rabin nabad ma rabin ba marka nin nabad kala hadla Israel ma rabto waxay rabtaa oo dunidani ku soo jeediyo Falastiin Israel ma rabto laakiin waxay rabtaa dad dagaalamaya oo u suurta geliya waxa ay rabtaa inay sameeyso ee ah in dadka xasuuqdo ayay doonaysa oo aad baa ugu faraxsan tahay ayaan aaminsanahay marka dadka waxa loo sheegayo miiriyuhu waxay sheegayaan waxa soo dhan waxa weeyaan waxba kama jiraan Israa'il waxay sheegayso laftiga waxba kama jiraan Yaxya Siwaar sida xataa ay u boonboonaneyso ma wada aha oo waxay ka dhigaysaa in aan nabadaba jecelayn bay ka dhigaysaa yaa oo Yaxya Siwaar dad dagaal buu ku jiraa dagaalka ninka ku jiraana ma aha inuu ka maqan yahay nabadgelyada ama inuu ka maqan yahay dagaalka waxa loo dagaalamaya in nabad la helo loo dagaalamaya marka kama qoomeynayso dadku sa waxay leeyihiin way ka qoomeynaysaayo ninkana yaani waxa weeyaan ka adkaan doona shaqo ka qaban doona sidan sameyn doona laga yaaba inuu la yimaado farsamooyin siyaasadeed isagoo la yimaado oo adduunida wax kaga dhaadhiciya garab siya garab taageerooyin hela oo banaanka ka hela oo hub hela mooyaan waxa weeyaan waxba kama qaban karo يلا بدقال ربطه وي ما شاء الله سودو هذا لجانكات شركة التلسوم محمل وحي كود ديارسي اذيق انترنت كاي فايبر اوبتيكا كاسو حواريه سوكا لقوء لهين وقوشي وإشا بلك تيدا انتو سوقو لنايو هذا البقم هاقر اللي ايكو استعمال سوشيال ميديا كنا داوو وراركا عيارها ايو اونلين جيميسكا هادبا محمل سوق الشقوري قاقا حفيز قاقا ايو قوبتا هذا الشقو فضلا نقل السوحي دي نمبر كقابن 121